waxaa sharaf iyo maanta in aad kala soo qayb galo xiritaanka tababarka garsoorayaasha cusub ee dhalinyarada ah ee dhowaan ku soo biiray muxuu ahaa garsoorka dalka. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo igu soo marti qaaday inaan ka soo qayb galo xiritaanka siminaarka ama tababarka. Sababta wuxuu dareensan yahay booliisku inuu ka mid yahay bahda garsoorka oo weliba uu yahay aasaaska, maxaa yeelay haddii kiisaska loo keenayaa garsoorayaasha booliiska soo baaray iyo xeeraarintu ayaan si fiican uga soo baaraan degin, marar habaabin badan baa ku dhacaysa garsoorayaasha. Isagoo taa dareensan ayuu yidhi nagala soo qaybgal si aad xogogaal ugu noqotid garsoorayaasha cusub oo dhalinyarada ah oo ku soo baxay tartan aad u adag, aqoontooduna gaarsiisay, iyo xitaa kuwa hadda laga soo bilaaba guddoomiyaha maxkamadda sare, kan rafaanka, guddoomiyaha gobolka, iyo waxay muuqata dalka kani inuu hadda u socdo jihadii runta ahayd ee saxa ahayd ee horumar lagu gaari lahaa oo garsoorka lagu sixi lahaa, siduu hadda noo sheegay garyaqaankii naga horreeyay halka ka hadlayay magaca ardayda garsoorayaasha ku hadlayay. Garsoorku hadduu hagaago, in dalku hagaagayo. Marka waxaa ii muuqata dhalinyaro badan oo mutacallimiin ah oo da'doodu yar tahay oo aqoon badan leh oo niyad haya inay ku soo biireen garsoorka, kuwaasoo aan rajaynayno inay u horseedaan muxuu ahaa inay u horseedaan horumarka dalka, cadaaladdiisa. Dalku hadduu cadaalad helo, shacabku hadduu cadaalad helo, muxuu ahaa dalku horumar buu gaaraya. Inta haddaan ka gudbo dalka aad ka shaqaynaysaan ama bugaagta markaa akhrinaysaan ama shuruucda dhigaysaan, shuruucdan badi waxaa loogu talagalay dal degan oo istiqraar leh, oo dowladdu awood leedahay, oo booliisku aqoon leeyahay, oo muxuu ahaa sarreyn iyo nidaam iyo dhowrid ay jirto. Dalkeennu annaku maanta wuxuu ka baxayaa dalcad, buu ka baxayaa, wuxuu ka soo baxay meel hoose. Waxaan rabaa meeshaa sare inaad idinka gaarsiisaan. Marka waxaa laydinka rabaa garsooraha caadiga ee dalalka kale effort ka badan, xaqiijin ka badan kiiskaasi meesha ku dhammaanayo, iyo dadaal ka badan inaad la timaadaan. Laydinka rabaa hawl adag oo laga yaababa imkaaniyaadkeedu inuu iska yar yahay, oo la rabo cadaalad inaad muxuu ahaa furto dadka aad garta u qaadaysaa naftoodu, dad hadda dagaal ka soo baxay oo muxuu ahaa si xaqiiqdeeda loo gaaraa ee adag tahay oo dulqaad u baahan tahay inaad ka dhex shaqaynaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmilayaa inaad dulqaad u yeedataan baariska kiisaska iyo kabaaraan degista iyo xaqiijinta si aad u gaartaan gungaar saxa. Waxaan aaminsanahay aniga ciidanka aan madaxda u ahay booliiska oo dacwadu ka soo bilaabato ayaa aasaas u ah iyaga naftoodu inay sidaan oo kale muxuu ahaa siminaar loogu qabto, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin iyada naftoodu sida hadda idinka muxuu ahaa laydiin siiyey tababar garyaqaan iyo xaaladda dalka oo garyaqaanadii baraadkada geli jiray ka horreeya. Annakana insha allahu tacaala guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha rafaanka iyo gobolkaba iyo xeraalintaba waxaan hadda qorsheynaynaa inaanu baarayaasha dembiyada ee saldhigyada iyo xarumaha CID oo kale iyo inaan iyagana tababar u furno oo muxuu ahaa baraarujin iyo wacyigelin iyo kala saarid aanu ku bilowno si aanu dhammaanteed hal mar isula jaanqaadno. Waxaan idiin rajaynayaa dardar cusub iyo dhiig cusub inaad ku soo biiri doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Qaybta labaadna marka ay weliba soo baxdo
cadaaladda aad ku soo biirin doontaan. Waa hay-adda keliyaan hadda anigu arko ee dhammaan mutacallimiin dhallinyaro ah loo soo xulay si fahamka cadaaladda la fahamsan yahay ama meesha loo socdo si ay u gaarsiiyaan dalka kan. Waxaa idiin rajaynayaa shaqo fiican, waxaa idiin rajaynayaa dulqaad, waxaa idiin rajaynayaa najaax. Waxaanu arki doonaa marka kooxda labaadna noo timaado in dalka oo sumcaddiisa hadda muxuu ahaa ee jeegashu waa imaanaysaayo dadkan ka dhalanay iyo dalkeenna iyo xaaladdan marayna iyo kii qofkii moogtahay gartii rabtayba waayaaba wuxuun buu sheegayaa. Laakiin waayo aragnimada waxay na tusaysaa runtu runta unbay taqaanaa, wixii runahay waa soo baxaya, wixii oo aan been ahayn ama garsoore laga sheega ama sarkaal laga sheega ama baadhe laga sheegaan ama socdaan. Marka wixii waxay ku soo ururaysaa xaqay ku soo ururaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dhammaanteen xaqana waafajiyo, mas-uuliyadda aan qaadnana Ilaahay inuu nala garab galo. Xukun dad la yiri waa xukun, wax sahlan maaha. Xaq Rabbi iyo xaq diin iyo xaq mujtamacaba. Marka Ilaahay waxaan noogu duceeyaa, idinku duceynayaa in Ilaahay idinla garab galo dhammaanteenba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.